سعيد بن الجبير ninkii caalimka ahaa ee Xajaaj ibn Yuusuf uu dilay ee cilmiga badnaa maalintii Xajaaj uu dilayay Allahumma la tusallid ala ahadin ba'di ilaahu qof aniga iga dambeeyay ninka ha ku sallidin biir daalinka nin caalim ah oo waqtigiisii min ajillaa'i ulama kamida habu aha Sa'id ibn Jubayr nin xaakim muslimiinta kamida ba kibir u dilay waa ninka madaxiisi markii la gooyay saddex jeer buu ashahaatay madaxiyo banaanka yaala ibn Kathir wuxuu leeyahay ibn Kathir rahimahullah wuxuu leeyahay iyo Dhahabi ba waxay sheegayaan laba jeerna in si wanaagsan loo maqlay tawxiidka madaxa go'an ee dhulka yaala markii saddexaadna xoogaa ay wax ku jireen codkaas markuu qabtay oo dilayay wuxuu ku yiri la ubadilannaka bid-dunya naaran taladha adduunyada waxaan kuugu bedelayaa dab ololaya waa ku gubaya waa ku adduunyada ku bedelaya naar baan ku gelinaya nin caalim ah oo ilaahay ku kalsoon oo diintiisa yaqaana nin iska hadlay warkiisa muraadka ma leh intuu saaw eegay wuxuu ku yiri law a'lamu annaka taqdiru dhalika latakhadtuka ilaha hadii aan ogahay inaad naar igelin karto ama ay cadaabi karto waa ku caabudi lahaa buu miskiin baad maxaad yeeli kartaan naftoon baad iga jari kartaa laakiin waxaad yeeli kartaa oo kale ma jirto halkii buu ku dilay inta uu yiri ka leexiya qiblada ka soo leexiya qiblada wajigiisa markaasuu eegay qaala fa aynama tuwallu fa thamma wajhu allah meel kasto aad u jeesataan ilaahay jihadiisa baa idinka xigta uqtuluhu adu wallahi ma anza'ahu min al-ayat warninka dila quraanka iyo aayadaha la soo bixi oka حولوه إلى الأرض ملك وفورية ثركنا كتشرا قال منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى من عالمة ملك وفورية مركو يري ملك إلهي وحيري واتان إذن كابورنا وأنا إذن علينا وحوكا لما نسو كردين معاد كردي سبير مركاسو يري القيود والنطع حركه إيود saanti ii keena si qasriga madaxtooyada dhiigiisu aanu ugu daadan marka la dilayo markaasa la dhigay saanti dabeetana qoorta ka gooyay buur waa markuu leeyahay uu qosle marka ma yudhikuka ya Sa'id maxaa ka qoslinay waa lagu dilayay ajibtu hilmullahi alayk wa jur'atuka ala Allah wa hilmuhu alayk waxaan aad la yaabanahay sidaad u dhiiran tahay dhiiga muslimka u daadinayso umada u leeynayso ilaahay dulqaadkiisa la yaaban soo kugu dulqaadanaya alle oo dunidan cagaha aad ugu hayso ayaan la yaabanahay dila markaasuu Allahumma la tusallid ala ahadin ba'di ilaahu qof aniga iga dambeeya ka ha ku sallid qoorta laga jaray waxay leeyihiin taariikhyahanadu wuxuu waashay kursigiisa isagoo ku fadhiya oo aan kicin maydkiina uu yaalo ayuu maskaxdiisa isbedeshay afartan maalmood buu ka dambeeyay Sa'id ibn Jubayr hurda raaxale maseexan indaha markuu isgeliyaba wuu soo boodayay maali wali Sa'id ibn Jubayr aniga ya Sa'id ibn Jubayr maxaa iska kaaya gale indaha markaan isgeliyaba kalarku i qabanaya wuxuu oranayaa ya adu wallahi lima qataltani maxaad ii dishay afartan cisho isagoo isku dhaxyaacsan buu noolaa kadibna waa dhintay ninkaasi xaakim muslimiinta kamid u ahaa xaafidul quraan buu ahaa mujaahid buu ahaa hogaamiye dhan buu ahaa ninka caalimka adilay cidii culimada disha Sheekh Abdul Naasir u dambeeyo adduunka raaxa kaga dambeyn maayo adduunyada raaxa kaga dambeyn maayaan la wa sunnatullah wa sunni ilaahi وحير سعيد بن جبير ما علامة هلاك الناس ضدكو إني هلاك سمان محاوى علامة ذا
qaala idaa halaka culamaa'uhum ummaddu marka culimadeedu dhimato waa halaagsameen. cali bin abi aalib, cabdullahi bin mascuud radia allahu canhuma, mowtu lculamaa hulmatun fi lislaam. culimada geerideedu ay geeriyooto waa fongor iyo meel dalooshantay oo diintii islaamka meel baa dalooshantay. nin caalima ku gufaysnaa ayaa dalooshantay. laa yasudduhaa shayun ma ikhtalafa alleylu wannahaar. meeshaa dalooshantay ee fangorta noqotay ma awdmayso habeen iyo maalin dunidu intay sii jirto. sufyaan ibnu cuyayna raximahu llah, wa ayu cuquubatin ashaddu cala aljahli an yadhaba ahlu lcilmi. wax ka weyn, dhibaato ka weyn imama jirto iyo cuquubo ka weyn culimmadu markay tagto oo dunyada ka guurtaa jahliga ummadda wuu biyo dhigaya. cabdullahi bn mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah, atadruuna kayfa yanqusu lislaam? miyaad garanaysaan islaamku siduu isu dhimayo oo u nusqaamayo? markaasuu sharxayaa, yakuunu fi lqabiilatayni caalimaan. qabiilo iyo dad meel degan ayaa waxaa ku jira laba nin oo culimo caalimiin ah. fayumuutu axaduhuma, mid baa dhimanaya. fayadhabu nisfu lcilmi, cilmiga barhkii baa tegey. wayamuutu alaakhar fayadhabu cilmuhum kulluh, ka kalaa dhimanaya, cilmigoodii oo dhan baa tegaya. cilmigoodii oo dhan ayaa tegay li cabdullahi bn mascuud radia allahu tacaala canhu ardaah. culimmadu ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray muhiimad weyn ayuu alla ka leeyahay. waayitaankooda ummadda dhexdooda la waayana waa musiibo weyn. ilaahay wuxuu tilmaamay dadka ahlucilmiga ah, kunuu rabbaaniyiin, kuwa rabbi yaqaano alla yaqaana noqda. maxaa looga jeedaa rabbaaniyiin? alrabbaani huwa aladii yurabbi annaas bisigaari alcilmi qabla kibaarih. waa dadka aqoon-yahanka culimmada ah ee dadka ku tarbiyeeyee bara cilmiga qaybihiisa yaryar inta weyn intaan la gaarin. cabdinaasir ka mid buu ahaa raximahullah. ummadda cilmiga iyo shareecada iyo aqoonta in lagu rabeeyo, lagu koriyo cilmiga qaybihiisa yaryar, dabeetana ka waaweyn loo gudbiyo, caynkaasuu ahaa raximahullah. culimmadii islaamka soo martay saasay ahaayeen. hadyigii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku taagnaa saasay ahaayeen. manhajkii ahlusunna waljamaaca ummadda ugu dhawaaqayay xaq baa lagu wada laayay. iyagoo xaqii ku baaqaya oo diintii ku baaqaya ayaa la dilay. rag badan oo culimmadii muslimiinta ka mida saasay ku tageen oo lagu laayay. ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka ah fii suurati aali cimraan aayadda 20aad, ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaah, kuwa ilaahay aayaadkiisa ka gaaloobaya. aladiina ya'muruuna bilqisti, kuwa dadka amraya oo faraya cadaaladda iyo khayrka iyo wanaagga, min annaasi min bacdi annaas, dadka qaarkii ka mid ah xaalay ka mid yihiin. fabashirhum bicadaabin aliim, u bushaaree cadaab xanuujiyaba ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. kuwaas marka gaalada u horaysa, alyahuud wanasaara, kuwa ambiyada iyo rususha iyo addoommaha ilaahay iyo culimmada laaya. khawaarij baa ku xigta, iyaguna caynkaasoo kale ummadda u laayay. abu cubayda ibnu jaraax baa rasuulka su'aal weydiiyey, bal xadiiskaa eeg, ayu nnaasi ashaddu cadaaban yowma alqiyaama, dadka yaa ugu cadaab daran maalinta qiyaame? qaala rajulun qatala nabiyan aw rajulan amara bilmacruufi wanahaa cani ilmunkar. dadka ilaahay agtii aakhire waxaa ugu cadaab kulul qof nebi ilaahay soo dirsaday dilay, iyo ka ku xigaa qof dilay qof ilaahay diintiisa dadka ugu baaqaya, wanaaggana u sheegaya, xumahana ka celinaya. sidaasaa ilaahay aayadda isugu lamaaneeyey. dilka nebiyada iyo dilka culimmada saasaa ilaahay isugu lamaaneeyey. waxaa laynooga digayaa alculamaa waadducaat inaynu dhibno. dil iska dhaafa in la dhibaa xataa ilaahay diidaya. waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat
بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا أبو الله سبحانه وتعالى. سيدا أوجد ننكي لورانشري قيس ابن سعد بن عبادة مركي أوني منكي خوارجتها لدودي وحكيري إنكم ركبتم عظيما من الأمر وإذنكم واحد قشين أرين وين باد قشين تشهدون علينا بالشرك قال لما نقول شيء جيسان والشرك ظلم عظيم شرك جوا ظلم وين وتسفكون دماء المسلمين مسلمين تديقوا دادين إيسان وتعدونهم مشركين وكتر نيسان. عبد الله بن عمر وحويري ذهبوا إلى آيات نزلوا على الكفار فجعلوها على المسلمين. آياته قال ذا كسو دقي بيقاتين مركاسي مسلمين تي كوركا كساري ننكي لوران جيري خباب بن الأرت إنكيسي عبد الله وحاسكيسو الله صعوده وحاملة أو ست كيدي قوأي بيسو قبتين ولا خوارجته markay qabteen ayay yiraahdeen warwaadiga argagax xiseenay maxaad iga rabtaan ma waxbaan ku weydiinayna xadiis abaha aad ka maqashay rasuulku ka maqlay bal noo sheeg markaasuu xadiiskii fitanta ka sheekaynayay ayuu u sheegay fitnada qofka dhex taagan iyo qofka fadhiya iyo ka socda inay kala duwan xadiiskii sheegayay ayuu u sheegay markay sii wadeen ayaa nin iyagii kamid ah doofaar baa soo agmaray markaasuu seeftiisii ku dhuftayoo jirkiisii meel dilaaciyay doofaarka nin gaala iska leh oo gaaladii muslimiinta ku hoos noolayd ee jizyada laga qaadi jiray kamida markaasay yiraahdeen maxaa ninka dhimmiga ah gaalka muslimiinta ku hoos nool doofaarkiisa maxaa kuu geeyay u taabanaysa ninkii bay u tageen way raali geliyeen naga raali ahaw doofaarkaaga ninkana ku khaldamay waa caynkan waxa ay jiidayaan ay wadaan inay dilaan ay rabaan waa nin muslim ah oo ay xaaskiisii wadaan waa qabteen dhulkay dhigeen waa gowraceen isagii islaantiisna dhulkay dhigeen calooshay ka soo rideen iyadoo nool bay caloosha ka soo rideen riwaayadka qaarkood waxay yiraahdeen waa gowraceen markii dambana calooshay dilaaciyeen ilmi waa ka soo rideen shuf hada qofku hadii si khaldan oo wax u galaan oo si khaldan oo wax u fahmo oo manhajku ka qalloocdo khatartiisu waa weynta ummad badan buu galaafanaya dhibaato badan buu geysanaya. Ali bin Abi Talib yaga dilay khawarij xilligii laga salaada subax isagoo u soo baxay oo masaajidka ku socda la dilay. Umar Uthman ibn Affan isagoo aqalkiisa ku jira la dilay oo kitaab quraan akhrisanaya gaar ahaan fasayakfikahumullah ayada isagoo akhrinaya dhiigii ugu horeeyay lagu dhuftay tooreyda ama sayfta ku dhacday dhibcihii ugu horeeyay ayadaasi ku daateen korkeeda. Umar ibn al-Khattab isagoo salaadii subax tukanaya oo mihraabka taagan ba 7 masa 9 tooridood lagu dhuftay oo laga soo qaaday meesha markaasa la keenay aqalkiisa ee muslimiintii soo booqanaya nin dhakhtar oo reebani najaara loo keenay bal inuu eego markaasuu caanu ka bisiyay meelihii tooreydu kaga dhacday bay caanihi ka soo daateen kaasir waa khalaas ninkan mindhicradii waa go'ayeen waxa la garan waayay naftu inay ka baxday inay ku jirto. Abdullah ibn Abbas oo aad isugu dhawaayeen saaxiib ahaayeen bay ana garanaya oo ku soo dhawaaday dhigto afka u saare as-salaah ya amiir al-mu'miniin salaadi baa joogta amiirkii mu'miniinto intuu indhaha kala qaaday madaxa u soo qaaday as-salatu dhuhri am salatu al-asri la khayra man dayya as-salah salaadi dhuhurba misawa salaadi asr khayr male salaada qofkii dayaca markaas ay naftiina wili ku jirto ogaadeen inan yarba u soo galo dadkii booqanayay kamida inan ka yar khamiisku jiidaya dhulka uu xidhan yahay saasuu Umar u eegay wuxuu saaran yahay sariirtii geeridu saaran yahay naftu inay ka baxdaa wax yar baa u hadhsan khayrka iyo diintu ka shaqeynaya isoo heerka naftiisu marayso inanka yaraabi ruduhu alayya inanka yusoo celiya waa loo soo celiyay ya gulaam irfa izaarak fa innahu anqa li thawbik wa atqa li rabbik warinan yahu marada sare u qaado inaad marada sare u qaadata nadaafada dharkaaga ku jira alla ka cabsiguna waa ku jira من الخطاب رضي الله عنه wadadan marka in culimada saxaabadi ajilla raga ay ku dhintaan
wadadan iyagoo haya khayr weyn baa ku jira. nasiib nin leh qof nasiib la saa u dhiman kara isagoo masaajid ka soo baxay la dilo, isagoo oo salaad ku jira oo la dilo, isagoo oo ka masaajidkii ku soo socdo oo la dilo, isagoo 10 ka soo baxay oo la dilo. nin nasiib la saa u dhinta yaa heli kara nasiibkaas oo kale. asalullah an yarzuqana bi husn al khatima. wa ka tagayna tan micna male, laakiin diin inaan kaga tagno inagoo khayr faraha ku hayna inaan kaga tagno ayaa wax ka qiimo badan aan jirin oo qaybka u wanaagsan qofka bani aadamka u dhimanaya way. maxaa lagu dilay Sheekh Abdi Naasir? muxuu galay? muxuu ummad buu wax u geystay? madad buu dhiig iyo dhaqan ka watay. maxaa loo dilay? waxaa lagu dilay kalimatul haqq, ad-da'wa ila Allah, khayr iyo diin iyo dacwad ummad gaarsiinayay. halka uu tagay isaga iyo in badan oo muslimiin ay ku dhinteen jidkaas. khayrka iyo dacwada iyo diinta in qofka muslimka uu ka shaqeeyo oo niyad wanaagsan kaga shaqeeyo waa shay aad u qaali ah. nabigu salawaatullaahi wa salaamu alayhi wuxuu tilmaamay musiibada ummadda ku dhacaysa ee imanaysa in lagu ilaawo rasuulka musiibadii ku timi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. waxay tiri Aisha radiyallahu ta'ala anha aroortu rasuulku baxay dhimanay salaadii subax saxaabado taagan budaha aqalka sida yiri aad buu ugu farxay iyagoo salaadii tukanayo diintii bartay oo khayrkii uu la yimid xambaaray sufuuf salaadii ku jira Abu Bakar imaamu yahay buu arkay farxad weyn baa ka muuqatay rasuulka. Abu Bakar wuxuu isla rasuulku soo bakay oo salaada idin tukiyay rasuulka sallallahu alayhi wasallam. rasuulku wuxuu marka ku faraxsan yahay khayrkiisa inuu hirgalay. culimada dhimanaysa ama basa u dhintay ama biri hadishe dhimanaysa khayrkoodii inuu hirgalay baa farxad weyn u ah. qatalahumullah way dileen Allah hadilo. manin bir loo quuru aha Sheekh Abdi Naasir, manin la dilo aha, manin jirkiisa la gubo oo la gogooyo aha, manin wuxuu ahaa nin la dugsado, wuxuu ahaa nin cilmiga iyo xikmadda iyo laga qaato diinta iyo aqoonta iyo way aragnimadu aha, nin laga ducaysto aha, nin la saaxiibo lagu soo dhawaado ayuu aha. waa garanaysan lidin ka sheekeyn maayo. waa la dilo waa dileen. qatalahum Allah wa harraqu ahraqahum Allah mala Allah quburahum wa sudurahum wa buyutahum nara. marka arin sahlan ma aha. naftu marbay ka baxaysa la in laba jeer ka baxayso, laakiin adigoo toosan oo diinta Ilaahay ku toosan oo shariicadu ku toosan oo rabbiga xaqiisa ka hagaagsan geeridu ha ku timaado. rasuulku wuxuu yiri musiibo kasto idin ku dhacda musiibadayda ku ilaawa aniga geeridayda aan dunida ka tago musiibo la mid ma jirto. nabigu alayhi salaatu wasalaam waa xaqiiqada rasuulullaahi Muhammad dhimashadu dunida ka tago dhintay musiibo ka weyn ma jirto oo muslimiinta la soo gudboonaatay. saasaynu kaga sabraynaa dib kasta iyo musiibo walba oo dhacda. nabigu wuxuu yiri salawaatullaahi wa salaamu alayhi isagoo tilmaamaya cilmiga iyo culimadu inay isku xidhan yihiin. wuxuu yiri rasuulku sallallahu alayhi wasallam inna allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. ilaahay cilmiga ma qaado isagoo dadka laabtooda ka siibaya oo mar qura dadkii waxday yaqaanayo aan waxba garanaynin inay dhacdaa suuragal ma aha. laakiin Allah muxuu ku qaadaya cilmiga? ilaahay cilmiga culimadu qibdoonaya. culimadii baa dhamaanayso dhimanaysa, dadkuna cilmigii kala hari maayaan. wax yar baa laga yaabaa in wax ka reebaan, bulshadii inteedii badneed cilmigii ka reebi maayaan. ummadii waxa u soo cumaamadanayo isu soo taagaya golayaasheedii kala duwanaa ee bulshada dhaqankeedii iyo diinteedii ah dad aan waxba garanaynin ayaa markaa intay ummadda u fatwoodaan oo wax u sheegaan ayaguna waa lunsan yihiin, ummadana waa luminaya. wuxuu yiri al-Hasan al-Basri rahimahullah lawla al-ulamaa'u lakana an-nasu kal-bahaa'im. hadaanay culimo jirin dadku xoolaho kale noqon lahaayeen, xoolaho kale noqon lahaayeen, laano cid wax u sheegaysa iyo cid wax amraysa midna ma jirto. xadiidka aynu sheegnay markuu Imaam Nawawi
في شرح مسلم فسره وحيري هذا الحديث يبين أن المراد بقبض العلم ليس هو محوه في صدور حفاظه ولكن معناه أن يموت حملته ويتخذ الناس جهالا يحكمون وحاويا حديث كان يوحو كورميا علماء الله أوفصنا يوي ماها إن دتك قلبي قود علمك إلى هاي كم صحيه لكن دتك علمك حنبار سنة أهل العلم جاها أيا دمانية ابن حجر فتح الباري وحوليه فدل هذا على أن ذهاب العلم يكون بذهاب العلماء أرين كان وحو كتصيا حديث كورميا علمك وحو كتغا علماء أو تكته أو دمته وحير عبد الله بن مسعود عباس أتدرون ما ذهاب العلم ورميا قرانيسان علمك تجديس وحويه مركاسي هذين مي ذهاب العلماء وعلماء ديو تكته أو دمته أو دماته ويان علماء مركوا أيوه وأي علماء لا شيء علماء وحويه العارفون بشرع الله ودتك إلهي شرعي ساقون تولى يقانا المتفقهون بدينه ودتك فهمسن إلهي دين كيسة الذين يقولون قال الله وقال الرسول الله ودتك أورانا يور إلهي عين كاسو يري رسولك عين كاسو يري وكو أورانا الذين يعلمون معاني الكتاب والسنة وكو يقانا معناها آيات أي شيء يسو إي حديث كمعنيه سوا كو يقانا هم الذين يخشون الله وكو إلهي كعب سنة يعبسدون مدنيه لا يخافون في الله لومة لائم مد وح ايضينا يعني مد دغالما يا دغالكي من نوغ بقي مايان الهي دينكيسي شريعه ان الشيغان هم اهل السنه واهل الحديث وذلك السنه هي حديث كاهل كواه هم اهل الفقه وذلك دين تفقه اهل كواه هؤلاء هم العلماء المقصودون بهذه النصوص الشرعيه وكل لوجه النصوص الشرعيه أي كور رميس سيدا أوجد أن عد لمته مسلمين تكاقع عصليد مجيرو نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه أحمد بن حنبل الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله وحوران جري ضدكو علمي إيا الدين تيوغا باهي بديهين عنتظي يعبتانك عنتظي يعبتانكو qofku maalintii mar iyo laba iyo saddex buu baahanaya laakiin cilmiga waqti kasta qofku ma u baahan yahay oo ka maarmi maayo waqtina ka maarmi maayo